بوسارد لغا بحيو بهدي بياها وطالب بلا سيطانا قيلا بيجي تيري براكتي ايو بخاها الكي ركبابا نادي كيوت يا برقانها يا بها مل مدان كويال اسبتال كوغودا دقمدا بورتين لغا قبل كانو غالا يا مركي وغور يسي لغوسم ايه بيقلين تاسو شغال اسبتال كا غيب وين كاقادان ايسو بيقلين تا يا وحا اسبتال كوسم ايه قودي غور مرين تا دقمدا كواسو دقالا كسو عروري بلشادا دقمدا بورتين لغا قبل كانو غال مسؤولين تي كاقاد وحا كمدا حقايي يوري دولة دوسي دقمدا حافي عبدالرسا احمد iyo gudoomiyaha gudiga horumarinta degmada Buurtinleen mudane Cabdullaahi Khaliif Faarax iyagoo sheegay in isbitaalku baahi weyn u qabay biyagalintaasi waxaan u nimid hawl soo socotay oo baahi ah oo nooga timid maamulka isbitaalka oo ay noogu yeereen baahida ka jiray isbitaalka oo ah baahiyo badan baa ka jira laakiin tan ugu weynayd oo marka la'aanteed ay soo waxba ku suurageli karaan waxay ahayd biyaha sida hadda agaasumuhu sheegay biyaha oo ah dalaf dhabarta wax kasta shay kasta isbitaalkuna uusan ka maarmi karin markii baahida naloo sheegay oo ku saabsan hadaan ardhindhaydhaynayna waan ogaanay in isbitaalkii uusan lahayn dhaqaale ku filan oo ku biyo gashan karo meesha biyo gelintuna ay aada uga fog tahay isbitaalka oo meel aada uga durugsan ay tahay sidaa daraaddeed maamulkii isbitaalku waxay noo sheegeen inaysan ka bixi karin dhaqaalena waxayn isbitaalkeena uu shaqeyntiisii ku adkaatay maadaama biyo la'aani biyuhu ay aad ugu yaryihiin arrintan markay noo soo bandhigeen waxaan meesha ka soo jeedinay in aynu ka guddi ahaan aan u bandhigi doono iyo weliba ka dami higaan inaan u bandhigi doono bulshada reer Buurtinle shirkaddu qiimeyntii kabacdigeed waxay noo keentay $2,000 runtii markaas ayadan codsi u gudbisanay shirkaddu maadaama ay tahay shirkad ka qayb qaadata horumarinta degmada waxaan ka codsanay inay qayb naga qaadato falilaahi alxamdu maamulka shirkadda mihiigaan waxay naga qaadeen lacag $500 $1,500 ayaan waxaan usoo bandhignay shacabweynaha reer Buurtinle shacabweynaha reer Buurtinle 1,500 si nadiif ay u bixiyeen isbitaalka Buurtinle maanta biyagelintiisa waa u dhammaystiran tahay haatan guddigu waxay booqdeen qaybaha biyagelinta lagu sameeyo oo dhan waxay booqdeen beeshinkii runtii ka faa'iideysanayay waxaan kale u mahadcelinaynaa dhammaan idaacadaha ka hawlgala degmada Buurtinle sida SBC iyo Radio Daljir oo runtii laftigooda laf dhabar u ah horumarinta ka socota degmada Buurtinle dadka reer Buurtinle waxaan u cadeynaynaa deeqdii aad bixiseen oo aad ugu talagasheen isbitaalka weyn in lagu biyageliyo maanta inuu isbitaalka biyagelin leeyahay dhinaca kale dr faad cabdisalaam maxamuud indhayare agaasimaha guud ee isbitaalka degmada iyo maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Buurtinle mudane muxuudiin maxamed xaashi dhagaweyne ayaa dhankooda aad uga mahadceliyay bulshada degmada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay biyagelinta isbitaalka guud ee degmadaasi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo shaqadaasu inay hirgasho ku bixisay dadaalka iyo maskaxda iyo muruqa intaba iyo maalkaba waxaan leenahay jazaakum allahu khayral jaza ilaahay ha idinka abaalmariyo waxyaalaha la sadaqaysto waxyaalaha ugu fadli badan waxaa ka mid a qofku inuu ceel qodo baa ku jirtaa waxyaalaha fadliga badan oo sadaqa tujaariyada ah sidaa daraaddeed il burqanaysa haddaad isbitaalkii u samayseen qofkii wax ku bixiyeyo waxaad ku bishaaraysataa in qiyaamada wax weyne kuu jiraan waxaan kaloo shirkadda biyuhu intaa kuma harayso waxay shirkadda biyuhu ka qayb qaadanaysaa sidii ay maaragtay uga yaran lahayd isbitaalka running costiga oo biyaha ay ugu siin lahayd si lacag la'aana halkan waxaan ku cadeynayaa in isbitaalka muddadii aan imid aan ku arkay baahiyo aad u waaweyn oo ay ugu horeeyay baahida biyaha oo qaybaha isbitaalka uu ka kooban yahay sida qaybta maternity-ga qaybta inpatient-ka kulligood ay lagama maarmaan u tahay biyo waxaan u mahadinayaa shacabweynaha reer Buurtinle oo iyaguna waxa weeye karti iyo dadaal muujiyay kana qayb qaatay barnaamijkaas biyagelinta isbitaalka loogu gelinayay Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle BC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda
abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC, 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 PC.